بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دعوه قيمه بدن كسلو وبيكتيش maanta muqaalkeena waxaan uga hadli doonaa sida halkan kaaga muuqato wiilkan walaalkeen wuxuu inaga soo codsaday sida Instagram oo maaragtay Mastercard loogu xirto ama ad paymentis sida u taqaanid ama Bermuda dheeba intaba marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino muqaalkan intan muqaalkan uu gudagalay fadlan waxaan ka codsan lahaa xogaa yar noo iska gibeysanahay codsigaasna inay tahgelin doontaa rajayna haddii aad nagu cusubtahay inaad channelkan subscribe inuu saartid sidaas la mid ahna hadduu nala joogtay inay muuqaalkan uu kusoo gaaray inaad la gareysid wixii markaas oo aad ka cabanaysid dhanka faalada inaad nala wadaagtid bal aan hadal kugu daalanin muuqaalku faahfaahsan isla daawano ugu horeyn waxaad tagi doontaa applicationkaaga Instagram Instagramkaaga markaas sidana u gashid kadib waxaad sameyn doontaa qaybta profile-ka oo halkan kaaga muuqato sawirka ah ama saddexda dhibcood midkii ku soo qabto adiga ana hada update u yahay halkaas ayaa ku dhufan doona fadlan meeshan aad u jeedid magacii hore ugu qorna applicationka ka bedelay waxaanu ku qortay dhiirigeliya bulshada asagana inuu soo follow gareeyo oo hadda halkan si kaaga muuqato dadka following-ka aan dhahay iyo dadka followers-ka ah ay waxa badan dadka following-ka aan dhahay oo dad wax aan ka faa'iidaayo ay yihiin iyo friends-kayga qaar ka mid ah iyo asxaab ku xiran channel-ka marka masha Allah waxa intaas inoo dheer inaad adiga soo booqatid inuu fuu gelisid bal yaanan hadalkii kugu sii badinin waxa tagi doontaa 3 lines-kaas ama saddexdaas dhibcood saddexdan dhibcood marka aad tagtid sida halkan kaaga muuqato meeshan wuxuu ku soo qabanayaa option badan adiga optionadaas oo kaliya ma rabtid waxa ku dhufan doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay settings ka marka ku dhufatid sida halkan kaaga muuqato waa aragtay waxyaalo badan akoon iyo business marka aan option ka hada aragno ina Bermuda aan ku xirno Instagram waxa sameyn doonaa qaybtaas ay ku qoran tahay business ayaan ku dhufan doonaa sida halkan kaaga muuqato business marka ku dhufatid wuxuu ku sheegayaa monetization issue minimum age ka iyo contacts or creator waxyaalahan dhan iyo responses ka suggestion iyo safe replies ka waxyaalahan dhan ayuu ku sheegi doonaa marka anaka hada waxaan rabnaa qaybtan ay ku qoran tahay ad paymentis ayaa ku dhufan doonaa ad paymentis marka ku dhufto cabar ayuu wareegi doonaa sida halkan kugu qoran tahay payment methods ayuu ku dhahay dhiirigeliyaha bulshada kadibna wuxuu ku dhahaa add new payment methods with a Facebook account marka account-kaas uu kugu xiran yahay waa Facebook account-kaaga sida halkan kaaga qoran marka sidana ugu dhufatid uu raadin doonaa oo maaragtay si qoto dheer ay u raadin doona qaybtan sare sida kaaga muuqato sirjin ayuu hayaa sirjinka markuu saan u soo haayo halkan wuxuu ku keenayaa sida halkan u muuqatid current balance your account kaaga ayuu ku sheegayaa lambarka account kaaga uu yahay Facebook inuu ku xiran yahay ayuu meesha soo bandhigay qaybta oo muhiimada inoo saaran waa qaybtan oo ah payment methods you have not added any payment methods will wax ma ku soo darin loo dhahay ama ma haysatid adib payment methods sidoo kale qaybtan waxa ka caawin doonta payment activity waxa maareeyta statement-yada ee dhacay markaasoo recent-iga ama pending charges-ka iyo business information address-ka iyo tax information canshuuraha inaad bixisid waxaalas ayaa lagu weydiin doonaa anaad waxaan khuseeyso waa qaybtan ay ku qoran tahay ad paymentis ayaan ku dhufan doonaa ad paymentis marka ku dhufto sida halkan kaaga muuqato wuxuu ku dhahayaa maxaad ku bixin doontaa oo maxaad ku dhiibi doontaa oo lacagta maxaa hayeysiin uga sameysan doontaa waa Visa card, Mastercard iyo PayPal iyo xaalas ugu soo bixina qaybta kore ayaan doortay qaybtaas ayaan tick saarayaa I have an ad critical to claim marka waxa leeyahay qaybtan hoose ee kaaga ku qoran tahay next ayaan taaban doonaa nigista markaan taabto sidii hore oo Facebook aad u gelin jirtay magaca kaarka kugu qoran ayaa halkan gelin doonta magaca kaarka kugu qoran markay gelisaa halkan waxa gelin doonta card number waa taqaana lambarka dheer ilaa iyo 14 number amal ama 12 saas amal waay meeshan waxa gelinaysa dhalashada MMYY kan waxa gelinaysa C
CVV مستر كاركا قداشي سايب قطالة سيدح لمبرات و 001 أما 00300 أما 0 أما 014 وحيالات عمل أكو يالو مارك انت ساسمين دونتا أنا هدا مستر كار إنا وكو حرتو مستر كاركي أصاب العقل وليا هاي رنتا في عام وحمل اسكا قرية مارك إن شاء الله مارك كشو العقل ساسكا بحيو ayaan jecelahay inaan ku xirto du ila yiraado marka qaabkaas ayaa lagu xiraa fadlan hadii muuqaalkan uu ku soo gaaray aad jecelayd waxa jecelid inaan ku soo sameeyayne ee camera dhalashayne fadlan waxaan ku leeyahay channel-ka rukumo asxaabtaadana la sii wadaag waxa laga yaabaa in ay cilad farsamo oo ayaykana dhanka Instagram-ka ama dhanka Facebook-ka ka heysataba in laga caawiyo jecel yihiin fadlan insha Allah maanta kadib lambar iyo oo khaas ah in soo jari doona haduu alle yiraahdo ayaan WhatsApp ku sameyn doonaa lambarkaas ayaan ku wada xiriiri doonaa asxaabta ku xiran my channel-keyga Instagram-keyga Facebook-keyga page-ka insha Allah bal waxa inta baadi xaggaaga ayuu kor u kacaya sidoo kale fadlan linki ayaan hoos soo dhigan doonaa linkigaas oo ah dhiirigeliyaha bulshada oo aan ciwaan yar oo TikTok aan ka sameeyay ciwaankaasna waxaan ugu talagalay wax oo maaragtay tiknoolajiyada qusay ama waxyaalo baashaal aan lama soo gelin doono oo kaliya waxaan soo gelin doonaa waxyaalaha dhiirigeliyaha ah oo bulshada lagu dhiirigelinayo insha Allah bal adiga hadii aad maaragtay daneeyneysid fadlan ugu soo bir oo follow soo dhaaf dhiirigeliya bulshada dhanka faalada ayaan ku dhigi doonaa commentiga nabin ayaa idin saari doonaa haddii aad la yiraado bal waxaan idin leeyahay tan inta uu kulmi doono muqaalankan oo kala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waqtigaaga ka faa'iideysi inta dhalinyaro tahay see you another next video insha Allah.